maqan xuquuq oo ninka la yiraahdo 39 ka dhaxeyso X control ka soo bilaaw ila X control kale ayaa naga maqan xuquuq aan leenahay dawladda waxaan cabasho ugu nahay dad oo ninka la yiraahdo warqadan ku xusan oo dhulka anaga ma la ka qaaday ayagoo ka baxay qaro diir ka dhaxeyso awowayaasheen ninka la yiraahdo ay ku duugan yihiin meesha waxaa laga qaaday dhul ballaaran oo ka soo bilaaw ilaa xeebta ilaa iyo berinka kusoo kuliyada jaalasyaad ku keen ilaa maa saldhiga howlwadaag saldhiga kaas babalaare meesha la yiraahdo tarabuunka digfeer istaalka xooga istaalka banaadir waxa la koobi karo sheergole kale warshadda caanaha xeryaha militariga dhamaan ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga dhul la koobi kara maaha dhulkaas marka dowladdu waxay u qaadatay dan guud dowladdu dantaas guud oo loo qaatay way aqbalsanayd laakiin hadda waxay isbedel isbedelkaasoo ah danta guud oo dowlad dadka laga qaaday loo bedelo dan shaqsiya dhulkaas marka dan shaqsiya ma noqon karo sharci baa ka yaala qodobka 10aad waxa uu leeyahay sharciga dhulka danta guud dowladdu way qaadan kartaa hadday qaadato lama kireyn karo qof lama sii karo lama geli karo haddii dowladdu ka tanaaso waxa dib loogu celinayaa danta guud sharcigu sidaas uu leeyahay dowladdu ka tanaaso waxa dib loogu celinayaa danta guud waxaan maqlaynaa waxaan hol hoosta loo gooyey meesha yaa tarbuun waxaan hol hoosta loo gooyey meesha la yiraahdo odweyne waxaan hol hoosta loo gooyey warshadda caanaha waxaan hol hoosta waxaasoo dhan waa wax dulmiya soomaali nin baa gabiyey wuxuu qabqab dhaaftay way laba qabiil qaranku waayeena qabiil bahawil markuu qoonsaduu diray waa qoriy wuxuu qoriyay cadii hore iyo qoro goys dhagay wuxuu qabaalkii jabiyey qoladii waajib dagaalkii 91kii ilaa la isku hoogtay ayaa ka soo socota xasan sheekh waxaad ku aadaysan tahay in dhulkii inaad maqloostay u goynayso iyadoo shaqsiyaad ummadi laheyd ee geesaha ka taaganta sharci maahan shadda caanaha waxaad siisay inaa cali addoon xaq uma laha reer gacal maxamed warsame suguro baa iska leh waa marqaati ay leedahay ninka la yiraahdo hadda meesha la yiraahdo warshadda sigaarka cidda iskale waa la yaqaanaa waala duqow meesha la yiraahdo tarabuunka cidadka iskale waa la yaqaanaa danta guudaan ku ilaalinayn kumaanaan ilaalinayn in baqshan siya lagu qaato mana aqbalayno dhiig badanna waa u daadanayaa dowladda waxaan leenahay dadka isku laynina dowladda horta waxaan leenahay awalan dowladdu dhulka hadday dowladdu ay rabto dowladdu u baahan tahana marka hore dadka dowladda ka qaaday waana ogolaadeen oo dowladnimay ku ogolaadeen maahane shaqsi ma siin dowladnimada ay ku ogolaadeen dowladda hadday dhul ku qaadanayso ha ku qaadato ha cadayso dadkii hoo cadayso inay dowladnimo ku qaadatay oo dadka jooga iyo dadka haysta oo dadku ka shakinayaan ha ka wareejiyaan hadday dowladda ay dhulka ayda u baahanta haddii aysan u baahnayn oo dowladdu ka kaaftoonta waxaa la rabaa dadkii dhuxusha u lahaayo goofahaan u lahay in loo celiyo haddii mataqaanaa hay-ad isleedii fikir shareecada islaamka in loo noqdaa la rabaa xaramka markii la xoreeyey ragga xoreeyey xoogga lahaayo mataqaanaa markay qabteen la wareegeen ee furiyo qaateen waa laga qaada markii dambe furay waxaa la yidhi waxaa loo dhiibay dadkii kale awal asad dadka hijra loo dhiibay sidii ayna u hayaan weli shareecada islaamku marka saasay ogoshahay in lays dhaca ma ogola in lays xoogo ma ogola haddana waxaa jirto sida taa ku hoos qarsan waxay dadku tuhmayaan oo mataqaanaa dadka uga jira qalbiga uga jira waxay isleeyihiin reer habeenka ma xoog badnee garabay meel ku og yihiin waxay leeyihiin dadkana dhacaya beesha saleemaalo ku abtirsadaa marka saleemaalna dowladday xoogaa xoog ku leeyihiinoo waxay haystaa la yidhi hay-adaha amniga oo ama boolisa ama haddii ilaahay ku run yahay ama gobola dhul ama meextooya meelahaas fiicanay joogaana la yidhi marka dadku saasay noo sheegayaan ma rabno marka dadka in waxaas ay iskula dhacaan ama iskula waxeeyaan dowladda waxaan rabnaa marka howshaas inay mataqaanahay si cadliyo fiican inay mataqaanahay u xakamayso oo si waafi ay u kala saarto oo dhulkaas hadday ka maarantay waa ka maarantay
دتك الدولة النمذة كدري أو دي لا يكون يا الدولة دي هي دتك لا دتك قول لحيوت دقي هو ورجس وحنا جمع عن حقوق أو أنك لا يصير حيس على كده حيسو إكس كنترول كسو بلاو إلا إكس كنترول كلا يا من جمع عن حقوق الله نهاي دولة وحنا على شو بنهاي دت أو أنك لا يرا ورقدام كل حسن أو نوك أنا جمع لك قالي أيوة كبر حي خرا دير كبر حيسو أو وياشين نينك اللي يراد أيكو دوغيين إن نينك اللي يراد دانا قارة لوكا أنا لغو بوابا لغتو مليمينيان لغو غتو أنا غو نينك اللي يراد قارة إيا دير نوغا بحايان أو أنسي شرعية كلها ناي سفيش سفر شرعية نمالك يقالي إن دات قارة أي بوابان دولدان أي رالي كنغتو ما أقبالي دونو ما أقبالي نو وانو تاغانا هاي أرهن قسيسة أو قسابسان لول ragna gaga habsaday oo aan dhawayn oo aan dheereyn oo aan yareyn oo ka dhaxeeya miisaanka dhuxusha ilaa x control af gooye hal kala lahaado hadba linka leeyahay loo kala leeyahay waxa iskale beesha 3 iyo 9 ay u kala leeyihiinba waxna dan guud ayay markii hore ay noqdeen oo ugu dhacay waxna waa u hareen wixii ka haray iyo wixii dan guud loo qaatay intaba rag ayaa ku habsaday waxayna dhahayn meeshaan anagu ninka leeyahay anaga iskale meeshii ragnooga dhintana waaba degnaaba ma garad marka waxa la rabaa hadii cadaalad jirto hadii sharci jiro hadii kala reebidu jirto hadii ninka la yiraahdo maanta aanu dawladdu ay wax ka qabanayso danaha ka jira wadanka waxaan rabnaa inay wax nooga qabato oo ay nooga qaado dadkaas ku habsada dhulkeena waxaan rabnaa cadaalad wadanka haday ka jirto in dhulkeena aan helno oo cadaalad helno oo wadankayn aan helno oo wixii dawladda hore nooga qaatana maanta dawladda nagama haysatee in gacanteena lagu soo celiyo wixii noo banaana shalayo hadda nooga laabsado nooga la qaado ummadan xuquuqdoodii aan maqan dhulaa laga qaatay dhulka laga qaatana si lagu qanacsan yahay dawlo aan lagu qaatay haddana waxaan arkaynaa in dawladda ka maarantay inta badan waxaan doonaynaa dhulkaas 39 iskale annaguna dadka waxnu dhaha waxnu dhiibaan ku jirnaa aan ka midnahay ama u horeynaa waxaana dhibaa dadkaas inay xuquuqdoodi waayaan dadan xuquuqdoodi lahayna la siiyo waxaan ka codsanaynaa dawladda maamulka sida ragga iga horeeba ay sheegeen in dhulkaas wixi dawladdu uga baahan tahana annaga noola soo maro wixii dawladdu ay ka maarantana dad kale hay la siiyo haddii intaas la waayo qas iyo qalalaas iyo dhibaato qabaliyaha dhici doonta maamulada iyo taagan haddii qof dhulkeeda la qaato si sharci daraa waxaa dhacaysa in sharci sharci daraa la isku dilo dadka meeshaas ku xusan nin gadaha oo dhulka gadaha oo noolaystaan oo helay gadaha iyo hadda ka gadaha dulum wax ku gadaha waay intaasaan